magalada Hargeysa waxa maanta laga xusay maalinta deegaanka adduunka oo ku beegan 5 bisha Juun 2023 wasaaradda horumarinta deegaanka oo Soomaaliland deegaanka mas'uul uga ah ayaa munaasabad soo qaban qaabisay lagu qabtay xarunta wasaaradda waxayna wasaaradda deegaanka si gaar ah munaasabadan awgeed bartilmaameed uga dhigatay sidii wax looga qaban lahaa halka dikhowga caaga iyo bacda oo labaduba deegaanka dhibaato ku haya ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee wasaaradda kana warbixiyay halku dhiga barnaamijkan maanta maalintan oo ah maalinta deegaanka adduunka oo loo aseeyay 5 Juun sanadkan lagu xusayo sidii xal loogu heli lahaa wasakhda caaga iyo bacaha waxaan Soomaaliland ku baraarujinaynaa inaan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada bal ugu yaraan magaalooyinka ay ka soo baxaan caaga iyo bacaha ugu faraha badan ka soo baxaan in la maareeyo oo la gubo oo meelaha loogu talagalay la dhigo si loo yareeyo dhibaatada ilaa waxaan ka hadlaynaa waa solutionist plastic pollution ka hadlaynaa xal baan ku hadlaynaa maqaas sidee baan xal ugu heli karnaa weyn inaan is weydiinaa dibadna aynu yareyno wasakhda bacaha iyo caaga dhibaatada baan inagu haya ee deegaanka geesta kale wasiir ku xigeeno agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda oo munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka mid ah hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa dhinacooda iyaguna halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta oo hadlay qaar ka mid ah hay'adaha ayaa tilmaamay haddii qof kasta oo ka mid ah bulshada uu mas'uuliyaddiisa qaato la xidhiidha xashiishka iyo bacda ku fidaysa deegaanka inuu khasaaruhu yaraanayo oo marka dawladdu joojinaysa inay leedahay joojiya isticmaalkeeda aanay ka ahayn ku xumeyn ee ka tahay un deegaanka ay ilaalinayaan marka inaanu garab ku siinaa ta kale abaal loo abaal mariyay cid walba oo waxan kuuri ka qaybgelaysa inay waxan kula la dagaalanto caagadan waddanka dhibaatada ku haysa waxa weeyaan la furo oo la helo warshado farsameeya plastika oo recycling ku sameeya si loo yareeyo ama loo daba jaro meesha plastika looga saaro waxa weeye inaynu bulshadeena ku baraarujino dhibaatada ay u leedahay qashinka faraha badan leh ee ugu horeeyo plastika ama bacaha inuu isticmaalo in maaragtay sidai deegaankeena wax u yeelaysa dadka lagu baraarujiyo marka tiimka wasaaradda wasiir shukro hogaamin sanaad baan ugu mahadcelinayaa dadaalka iyo arrimaha ilaalinta deegaankuna waa mas'uuliyad wadareed tahay inaan meel uga soo wada jeesano caagu markaad la isticmaalo lagu tuuro laamiga ama deegaanka sidiisaba wuxuu sii noolaadaa 100 sano qof kasta uu ka fikiri karaa wax 100 sano sii jiraya oo dhibaato ku leh hadday tahay xoolaha iyo deegaankaba qorshe inoogama yaalo sida muuqata sidii caaga badan ee soo baxa plastigan biyaha lagu isticmaalo bacaha loo isticmaalo sidii dib loo baabiin lahaa ama loo gubi lahaa haddaan isweydiino maanta dawladdu maxay ka qabataa waxaynu la soconnaa in 2015kii la mamnuucay dawladdu hor mamnuucday in plastiga loo adeegsado suuqa iyo meheradaha annaga wasaarad ahaan waxaanu ka howlgalay oaanu ku cashuur weyne oo waddan ku cashuur waayey in la mamnuuco bacaha soo gelitaanka in waddanka la soo geliyo saasoy tahay haddana weli waa la isticmaalo waynu ognahay ganaax baan ku soo rognay qof kastoo ka ganacsada sida halkan laga dhawaajiyey waanu ganaxnadaan ku qabanno laakiin dawladda dhexe iyo dawladda hoose wada shaqayn baa loo baahan yahay waxaynu ognahay inay suuqa ka buuxdo balastigii u darnaa xoolaheena iyo deegaankeenaba runtii dadaalka Barwe Shukri iyo wasaaraddeeda aad baan u bogaadinayaa marka labaad runtii waxaan la qabnaa dunweynaha inaynu la dagaalanno oo runtii halkaa kaga sii adkayno oo sii kordhino shacabka iyo ganacsatadana waxaan ugu baaqayaa runtii inaanay ka ganacsan wax dhib u ah bini'aadamka iyo shacabka Soomaaliland iyo runtii deegaankiisa annaga organization ahaan markasta waxaan dhiirigelinaa in la ilaaliyo deegaanka waayodhi deegaanka wax ku xidhan oo nolosheenna oo dhan waxa ay ku xidhantahay deegaanka haddii aan deegaan jirin nolol ma jirto if every house owner would take this responsibility the city would be free of plastic garbage so it is not we shouldn't call to the government or to the administration we should look at our own house around our own house to reduce plastic garbage tafariintan uga faa'iideysto in dadka Soomaaliland ugu baaqo inay joojiyaan isticmaalka
ما ليدهاي بعها كسميسن عاجة سلام مركان كوب دلان كوا مركان الله صاحب كديجان كا كل برامج بدن بسعود وزارة وضع سيب بدل كتالو هليلها آذية هلكم حجعلا إن وجبوريو دوينها جمهورية سومالان إن ديجان كيلاشنا ديجان كوا نلشيني وزير كوسارة ديجان كا يسبدل كعمل هذا شكري حاج إسماعيل باندري أي هالكاس كهذا شيء كنور بحسي دبات هذا ديجان كا أي بعضا يعجب كهيان يا سيدي حلوار اللوجا قال الهارين تاسي أنا كنت كتلون تاي هذا الله هو ذا شقينا قفل بهل كيس نحدا كحران ده مش شقينا يسو أنا واحد ولاني كوسارة أنت يدوان جدنا ما نروى كهذلنا إن الدبقلو سوى الله دبقلو أول خسره خسره ده كله دولة ده هو سكدر جي العقد الرهادين أيام ب وحكي الأيام ببعضا يقف كان كل ستة أي ك أي على جهلي عانيه بالو قاضي ما رقي بالو قاضي راشل كي بالو قاضي ما حاكل دعي نقول كان وحكو قاضي ما حاكل دعي ما حاكل دعي لو وحباد عرقتي وحنا وحنا نقضي عفو بس هذا تقبل بحلايد بالدنيا عفدا واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طوم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها